dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم أرضي ومركلة عشرة نتحناها أي نجوب حجراب كأونلاين كارهان في السلة الحاد معدد حسابتها أما ما تسكى عشر كانوا إحنا غندنا أرضي عشر كان يستدي تمنات أما حلقة دي نستدي تمنات وحنا نقصو جود تشرني تشابتر كان أفراد كارهان وحنا نقصو جود تشرني تشابتر كان أفراد قيبتي ستايم كا waxaan soo dhignay arday 10-17-aad sidee loo akhriyaa jalwadada ay leeyihiin tareenada basaska iyo diyaaradu waxaan nidaaminaynaa basaskeenu jalwadu ma isticmaalaan badanka sidoo kale tareenana ma leeyihiin diyaaradaha badanka isticmaala marka maxaa lagu falaabay nidi maxaa jalwadkan macnaheedu ujeedada loo sameeyay ama faa'iidada uu leeyahay maxay noqonaysaa waxay noqonaysaa in arday inuu qofku ogaado xilliga uu baxay sidoo kale uu ogaado xilliga uu meesha kale gaaray labada time waxaan u kala bixinay departure time iyo arrival time labada time waxa soo dhexgeliyay time saddexaad oo ah duration amba intii uu u dhaxeeyay labada time ee uu sii socday qofku marka waxaan soo dhiganay oo layliga u dambeeyay inaan ku kala tagnay saddexda time in marka laba kamid lagu siiyo ka saddexaad aad ugu dooni doonto casharkeena maanta uu ka duwanaan doona casharka wuxuu noqon doonaa cashar cusub oo 7K iyo 8K iyo wixii intaa ka dambeeyaba ardayay soo noqon doona in badan ilaa iyo secondary ku daba socon doona basiskiisa iyo gundhigiisa iyo aasaaskiisuna aad maanta baran doonto hadii aad maanta si fiican u barato oo aad fahanto dugato hadhow toole wax badan ayuu kaa caawin doonaa hadii aad ka tagtana hadhow toole meelo badan ayuu kaa dhibi doonaa marka arday walba insha Allah waxa rajaynayaa inaad casharka xoog la socoto oo aad fahanto casharkan iyo casharada ku xiga labada cashar ee ku xiga waa saddex cashar oo isku noqonaya oo saddexdooduba wax isku mid un bay ka hadlayaan oo korba mid ayaa la raadinayaa marka mid walba ku yahay iyo qaacidadiisa iyo sida loo isticmaalo iyo unitka lagu garanayo haddii aad garan weydo hadhow toole isku oo aad ku dabaqi doontaa insha Allah waxa rajaynayaa la socoto casharkan aanu bilowno casharkan waxa la yiraahdaa maanta aan nigan doono speed af Soomaali ku noqonaya xawaare speed waa xawaare inta ayna tusaalaha iyo hawsha kale gelin bal aynu soo sharaxno speed waa yahay speed arday marka aynu sharaxayno waxa lagu helaa qaacidadiisa buugna way noogu qoran tahay speed waxa lagu helaa waa yahay speed waxa lagu helayaa distance ama distance oo loo qeybiyay time way speed waxa lagu helaa masaafadii uu socday oo loo qeybiyay waqtiga ay ku qaadatay way speed ku units buu leeyahay amba hal beegyo lagu cabiro ayuu leeyahay labada unit aan isticmaalin doono ee speed ka lagu cabirayo waxay kala yihiin kilometer per hour iyo meter per second labada unit ayaa loo isticmaalaa speedka marka rabto inaad speed cabirto amba waa inaad ku cabirtaa kilometer per hour amba waa inaad ku cabirtaa meter per second waa unitka amba halbeega uu kaga duwan yahay waxyaabaha kale hadaba kilometer per hour iyo meter per second waxaad ku garanaysaa kala raacinayo waxaad ku garanaysaa wixii lagu siiyay marka hore distance-ka lagu siiyay iyo time-ka lagu siiyay adeegaysa haddii kilometer iyo hour wataan kan raaci haddii meter iyo second wataana kan kala raaci waa yahay aynu ku noqon haddaba bal tusaalaheena horta qaacidadii waa taa halkan laynoogu sheegay speedka maxaa lagu helaa distance-ka oo loo qeybiyay time-ka waaye waxa laynoogu yidhi bas ayaa wuxuu socday bas ayaa wuxuu socday 200 km 200 km inuu socdo waxay ku qaadatay 4 saacadood speedkiisa ama xawaarahu gaarigaasi ku socday bal inoo sheega laynoogu yidhi waaye intaa hadaba tusaale ahaan gelin arday waxaan idhi speedka ama xawaaraha waxa lagu helaa distance-ka loo qeybiyay time distance oo maxaa tahay maxaa for example imika Hargeysaan jooga waxaan doonayaa inaan Berbera tago Hargeysaan jooga inaan Berbera tagaan doonayaa Hargeysa iyo Berbera taa masaafad baa u dhaxeysa salaano kale 300 km baa u dhaxeeya waayahay
gaadhigu marka uu socdo dadku isku xawaaro maaha, qof bayn buu ku socdaa, qof xoog buu wadaa, qof dhexdhexaad buu wadaa, qof ayar buu wadaa. Qof walba markaa speedkiisa ku xidhan tahay waqtiguu ku gaadhayo, qof waxay ku qaadataa 5 saacadood, qof waxay ku qaadataa 6 saacadood, qof waxay ku qaadataa 4 saacadood, qof 3 saacadood bay ku qaadataa, qof 2 bay ku qaadataa, qof 7 bay ku qaadataa. Qof walba xawaaro uu ku socdo ayay ku xidhan tahay inta saacadood ee ku gaadhaya magaaladii. Kama soo qaad distance-kii waa isku mid, 300 kilometer bay noo jirtaa waayahay. For example, qofkiina wuxuu socday baa lagu yidhi 4 saacadood buu sii socday. Bal marka xawaaraha celceliska, xawaaraha kullan qofku xoog buu wadi karaa, kullan ayar buu wadi karaa, xawaaraha celcelis ahaan uu qofkaasi ku gaadhi karo meesha sheeg baa lagu yidhi. Waa si aad u soo saarta haddaba waxaad isticmaali doontaa qaacidada aynu sheegnay. Waa inaad heshaa masaafadii uu socday gaadhigu, sidoo kale waa inaad heshaa waqtigii ay ku qaadatay inuu masaafadaas socdo. Labadaaba markaad hesho, waxa labaadaad iska jahgaranaysaa waa unit kala socda. Marka aad ardayow ka shaqaynayso, marka waxaan idhi waa inuu time kuna noqdaa minute. Hadduu timekaagu, waxaan ka wadaa timekaagu hadduu ardayu second noqdo, second lagu siiyo, waa inuu mitir noqdaa distance-kaagina. Haddii uu kilomitir lagu siiyo distance-kiina, timeku waa inuu hour noqdaa. Kilomitir iyo second isma qaataan, mitir iyo hourna isma qaataan, inay taana fahantamayaan. Marka tusaalaheena markaynu eegno, bal kaliina siiyeeg, distance-kiina muxuu wataa? Kilomitir buu wataa. Timekana muxuu wataa? Hour buu wataa, waa labada islahaa. Marka qaacidadii qor, speedka waxaa lagu helaa qaacidadii qor iyadoo dhammaystiran. Kadibna distance-kii halka sare dhig, time-kiina halka sare dhig. 200 marka nu afar u qaybino waxa noo soo baxaya 50, unit-ka la raacinayaan wuxuu noqon doonaa kilometer per hour. Waaye kaasi waa kaa. Bal tusaalaha labaad aynu eegno. Waxaa lanagu yidhi nin mooto wata, nin mooto wata ayaa wuxuu socday masaafad ah 150 kilometer. 150 kilometer waxay ku qaadatay inuu socdo 2 saacadood. Soo saar speedkiisa adigoo ku soo saaraya welibana kilometer per hour, waa laynoo sii sheegay. Waaye distance-ki waynu haysanaa, distance-ki socday waa imisa? Waa 150. Timekay ku qaadatayna waa imisa? Waa 2 saacadood. Speedka maxaa lagu helaa? Maxaa lagu helaa speedka? Distance-ka loo qeybiyey timeka, soo qaada qaacidadii. Kadibna distance-ki ku bedelo waa imisa? Waa 150. Timekiina ku bedelo waa imisa? 2 saacadood. 150 markan 2 u qaybinana waa imisa? Waa 75 ama waa 75. Unitkanu raacin doonaan wuxuu noqon doonaa kilometer per hour. Waayahay aynu ka socono example-ka 3-aad. Waxaa lanagu yidhi nin orodyahana ayaa wuxuu socday masaafad ah 100 meter. Haddii ay ku qaadatay 10 second inuu jaro, soo saar speedkiisa adigoo kusoo saaraya mitir per second. Kani wuu kaga duwan yahay kii hore. Wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore, waxaa lana siinayaa kilometer iyo hour, kan laakiin waxaa lana siiyay mitir iyo second. Marka waanaad iska hubsataa oo aad iska jeegaraysaa adigoo eegaya kolba unitka lagu siiyay. Waayahay distance-ka lana siiyay waa imisa? Waa 100 meter. Time-ka lana siiyayna waa imisa? Waa 10 second. Speed-ka maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa distance-ka loo qeybiyey time-ka. Distance-ki waa 100, time-kiina waa 10. Siroga iyo siroga isku jar, waxaana soo haray 10 loo qeybiyey 1. 10 markan 1 loo qeybinana waa 10 uun, waxaana soo bixi doona markaa 10 mitir per second. Waayahay casharkeena maanta tusaalahiisu wuu yar kooban yahay, laakiin fahamkiisa u baahan faham ballaaran, sababtoo ah casharada ku xiga arday waa casharo kan oo kale ah. Halka maanta speedka laga raadinayo, beritoole distance baa la raadinayaa, maalinta ku xigtana time baa la raadinayaa. Marka 3-da 10 waa 3 cashar oo isku wax lagu siinayo. 3-dooda kolba 2 lagu siinayo, mid baa lagu weydiinayaa. 2-dii shan lagu siiyay mahay, 2 kale lagu siinayaa, mid baa lagu weydiinayaa. Wuu isku soo noqnoqonayaa. Marka kan maanta weele xafid, qaacidooyinkiisa xafid, waxa unitkiisa xafid, labada ugu darana waxa weeyaan u qaybiyo waxa aad iska fahmaysaan. Labada u darana waxa weeyaan arday waa inaad qaacidadana qaybtaa, unitkiisana qaybtaa. Labada haddaad ka adkaato, meelo badan baa kaa furfurmi doona oo kuwa adkaan lahaa dhowtooda. Waxaanu nidhi speedka maxaa lagu helaa? Speedka qaacidadiisu maxay noqonaysaa arday? Waa distance, waa distance oo loo qeybiyey ama distance loo qeybiyey time. Waa masaafada la socday oo loo qeybiyey waqtiga ay ku qaadatay inuu socdo qofkaas ama gaadhigaas ayaa lagu helaa speed. Unitiska speedkuna maxay noqonayaan? Waa 2, waa kilometer per hour. Kilometer per hour ama mitir per second. Mitir
beer second labada ayuu la jibeeyaa labadoodaba iyadoo lagu sheegin sida marka tusaaleena ka muuqato waa lagu sheegay waxa lagu oranaya ku soo saar kilometer per hour ama ku soo saar meter per second waa inta la qabsanaysa tani laakiin adiga laga rabaa inaad la qabsato oo aad barato oo aad soo saarto oo aad markaba garato marka saad distance-kaagu u eegto iyo time-kaagu waa inaad markaba gartaa kilometer per hour ba raacaya mise meter per second ayaa raacaya waa yahay balaaliska aynu gudubno waa yahay table-kan ugu horeeya u fiirso waxa la nagu yiri complete the given table table-kan arday bal buuxbuuxiya waxa la siiyay masaafadii oo distance iyo time-ki waxa la naga rabaa waxaba speed-ki mid walba maxaa laga doonayaa inaad qaybiso waa yahay distance-ka loo qaybiyay time-ka distance-ka loo qaybiyay time-ka distance-ka loo qaybiyay time-ka distance-ka loo qaybiyay time-ka habadan horgale wadataa waa jajab sidaa looga shaqeeyaa mid jajabkaasan aan ku tuso taa baynu ka shaqeynaa 404 iyo 4.5/2 waa yahay okay distance-ka waxa la nasiiyay 404 waa yahay oo kilometer ah time-kiina waxa la nasiiyay 4.5/2 oo hour ah speed-ka maxaa lagu helayaa waa distance-ka oo loo qaybiyay time-ka distance-ka waa imisa waa 404 time-kiina horgalaynu ka saarnaa marka hore 4 times 2 waa 8 8 plus 1 waa 9 9/2 intaas ayaa soo baxay kadib halkaa markay marayso sidaa u qor hala yaabi sidaa u qor halkaa markay marayso waxa tamaynaysaa taa u sareysa iyo taa hoose isku dhufo ta dhaxana si ka tag labadan isku dhufo waa 404 lagu dhuftay laba waa imisa waxaan soo bax doonaa 808 loo qaybiyay 9 808 loo qaybiyay 9 waa yaa 808-ki aanu qaybino 808 loo qaybiyay 9 9 baa ugu dhow oo 28-na aanu soo haday 7 0 kale soo deg waaye waxa noogu dhow hadana 7 oo 36-na aanu soo haday 7 waaye kadibna horgal aanu sameeyna waxa markii hore hooseeyay noo ahaa 9 waaye sarayna waxa noo noqonaya 7 horgalana waxa noo noqonaya qaybteen waaye haddaad doonto 7 ka wax iskeetii karta oo waxa la oran kartaa oo waxa ugu dhow dahay ama point jibad gelin kartaa waxba jajaba gelin point jibad gelin kartaa 7 ki 0 ku darso point talaco waxa ugu dhawaan iyo hadana 7 7 kaas ma soo noqonaya waaye marka inta aan soo qaado waa 97.7 kilometer per hour waaye waxaan soo baxay waa 97.777 kilometer per hour sawsiyo marka qasab ma aha in mid walba isku qaybsanto marka qaar kood ayaan isku qaybsameen table-ka marka arday uu bixiso aan ka socono kuwa dhan aad arkayso mid walba waxa lagu siiyay speed and distance iyo time waxa laga rabaa mid walba inaad soo saarto speed-ka mid walba marka isku day adiga oo hadii ay fraction noqotana adiga oo hadii ay fraction noqotana sida aan ku tusay u raaciya horgalaha marka hore ka saaraya kadibna markay saddex mar soo siyaalo noqoto ka ugu sareeyay ka ugu hooseeyay isku dhufanaya jawaabta soo baxdana ka dhaxa u qaybinaya insha Allah arday 10kiina maanta halkaas ayuu noo joogi doonaa intana 10ka ku xiga ku kulmi doono waxaan idinkii tagayaa Ramadaan Kariim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh